awaamir ku soo xotay noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo taliyaasha rugaha baraha kontrool ee laga soo galo magaalada Baydhabo ayaa waxa soo saaray taliyaha booliska gobolka Bay. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Bay, Gaashaanle Aamin Madarur, ayaa ku amray taliyaasha baraha kontrool ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo inay baaraan dhammaan gaadiidka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa. Awaamirta waxaa kaloo ka mid ahaa in wixii hal saaxiibnimo ka dambeeya aysan shaqayn karin mootooyinka sida bajaajta iyo midda laba lugleyda, wuxuuna askarta ugu baaqay inay dadaalka ammaanka magaalada ay ku sugayaan si laba jibaaraan. Askarta dowladda ayuu taliye Aamin Madarur ku amray in magaalada dhexdeed aan lagu ridi karin wax habad ah. Way ka baaqay intii hore si laba jibaaraan kontaroolada laha ka galaw iyo baabuurta dadbaahaya iyo baabuurta galaayaan intii lamada janib la baara oo baawurtaha galaanay la baarna baawurtaha galaayeen la baar ee mootooyinka dhuweeyaalka bajaajyaalka wal kasto oo magaalada geedaafajanka baaw way la faray intii hore iyo baaran sidii nabadiidkan oo intii wal ku qaadan lahan qoomada fadhi iyo walaa iyo magaalada oo halmareeyaan si lanka horseeda fadhi way siinka digaanay ciidamada intii magaalada ay badlan kariido kor awaamirtaasna way si ay guud aan biyaayn maji si gooni aan biyaayn laakiin ciidamada oo qoseysa arantaas ciidamada amniga ka shaqeeyaw marka way siin sheegay ciidan habaddi migaal qaf habaddi idoo walan ka targali anti shacabkan la kanahi oo bilaamay tan oo foole dib oo yele kanahi meel raayis ama la kun shacabka masaakintay su ganaasdaw anti us kanaha mal fadaw habaddi way balan ka targali anti us la kariida nimanka adaw ku xawaarij yeeda keen ku binaw yeeda anti aad riid diyaar rakin leey kaas anti aad dil la koofade laakiin intii hore aad shacabka magaalada aad ka argagixide markeenseen gurigana dawladda saas markeenseen taliye Aamin Madarur oo hadalkiisa si wata ayaa faray bulshada Baydhabo in wada shaqeyn ay la sameeyaan ciidanka si loo sugo amniga magaalada anti dhamaantii oo wada shaqeeyaan hadii lan wada shaqeyn amniga mar sugo kor marka goofilba way bal ku faday shaqada meel iskuley anti si dhabbe on qobada shacabku way ka baaqay intii onay oo ciidamadiyo ama dawladdu la shaqeeyaan ciidamadu qalabka sida la shaqeeyaan yaan ka baaqay oo way buu hadii isignin la shaqeyn un way la amaankii ma sugo kor isignin hadii ciidamada amaankan la shaqeyn nabadiin ma sugo kor marka way la sii qofaday intii ciidamada iyo hore isin wada shaqeeytaan amarkan ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Bay ayaa imanaya xilli uu kormeer ku tagay baraha kontrool ee laga ilaaliyo amniga magaalada waxaana kormeerka ku helinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Maxamed Ali Baqo Radio UTV ga Shabeelle Baydhabo.